جامعات دقود ايه مغالا دبرو اي حفلات بلارانو قبطي بقولي يتمن ارتي او كقلن تبيي كوريا دا هكلا دوونا اي بحسو جامعات مغالا دبرو وحانا حفلات دنقلن تبي تاكا سوقيب غالي مسوليين كسودي حكومة دا سومالي لان مامول كوغوال كا ارتي والدين يمدح دا جامعات مغالا دبرو وحانا وغهر انتي مناسبة دا سيكا هاللي قدومي ها جامعات مغالا دبرو وفافهين كبحي تريد ارتي دا كاف الحضي جامعات دا يو كوريا دا هكلا قدسنا اي كقلن تبينا يان أردينا بقول يتبن كل واحد كه كقومن تدمر فكرتي حق عافمات حق معمول حق والبا وحنو كسر وينا قلب فرن أردينا ما أنت أين كسر قوتين النور ديدت كي يد عنك أفرت سريع قوقع أي سودي قول ما لمن رتين يا فرحت ما تكوني لسان sidoo kale waxaa ardayda qalin jabisay hambalyo iyo bogaadin u diray masuuliyiinka socda xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo horkacayo wasiirka waxbarashada Soomaaliland iyagoo ah lagu bariyay inuu ku anfaco cilmiga ay barteen farxad bay yeeshay aniga waa markii ugu horeysay 10 bilood baan joogaa in la kursado jaamacadii oo qalin jabinaya waliba jaamacadii burco aan la kursado maanta aad iyo aad bay farxad gelinaysaa wasiir top 10 ka waxa la yiraahdo public iyo private baa qaybsan public iyo private ki marka la isu geeyo hablo iyo weelalba afarta baa qaybsan waxa gobolkani uu xaq sanadkan uu helay guuliyo orod iyo dadaal baa uu ku helay 92 inay afarta ki ay ka helaan bal garo jaamacaduna aqoonta ka soo fiftay gobolka qayb bay ka yihiin hadii wax la xisaabinayo waasaamanta ugu sareyn laan filaya imkara aqoonta barateen hal tagina meelaba burcad ugu soo celiya gobolka ugu soo celiya waxaan kula talinayaa waa riili aad ugu muhiimsanaya inay hawlgal isoo galiyaan inay u adeegaan shicibka oo ay dadka u adeegaan dadka u dhashay adeegaan waa in shuruun iyo mufti wax siiyo iyo marad xiliyaan marqiyaan marmata aad ugu muhiimsanaya mar labaad mar saddexaad waxaan tahriyeynayaa dhalinyarada qalin jabisay maanta aad iyo aad alxamdulilaahay awguuriyo waxa weeyaan aad iyo aad ayaan arrinkan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno dafcaddii lixaad jaamacadda oo aan maraka noqonno in ay dhammaystirteen digriigii hore سلام كشكي ما تقصر بوضي عيال دم السلام إن أعدام هاي وزيارة دي واحد برشان فيبرعو أدي أد بان يبو قادين الناس صنف كان عمي وكل بقف كي دادالو من أكتو إنا ما كنا جعلين كل بقف كي دادالان جعلنا هاي كل بقف كي دادالان من أكتو إنا كل بقف كي دادالان وحلا قبر إنا لقبر ما ينقف سيهدي وحبا يقول الله حاطر تمام حاطر تمام tartan ka wanaaga awal loo gol yahay xumaan ku tartamayna wanaagina ku tartamayna gabagabadii waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii ka qalin jabisay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda magaalada Burco iyagoo u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay taabagalintooda waxbarasho Cabdirashid Maxamed Cabdirashid Pakistani waxaan halkan maanta ay tidaatiga bisha ay tobnaad tahay 2016ka waxaanu ka qalin jabinay jaamacadda Burco fakalka business administration ka khaasatan qaybta accountiga halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan family-geyga oo ugu horeeyso hooyadii Saadaxa Jaal Ismaan waxaan ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco gaar ahaan community diploma-ka aad baan u faraxsanahay maanta waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan family-geygii kala soo qayb qaatay waxbarashada Waraan Axmed Raage oo ka qalin jabiyay kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidkayga intaas oo dhan ila soo garab taagnaa waxbarashada halkan waxa ka salaamayaa hooyaday Seen Maxamed Magan iyo asxaabteeda kale waa Cabdiraxmaan Roobla Cabdulahi Cabdiraxmaan Trike shabakada caalamiga ah Burco Online News magaalada Burco